Soomaali badan oo kala jooga daafaha dunida ayaa isoo weydiiyay halka ay ku dambeyso gabadha Soomaaliyeed ee gacanteeda ku dishay ninka masaariga ah ee kufsan rabay. Haddaba warbixintan ayaan si kooban ugu eegayna xaaladda ay ku sugan tahay gabadha Soomaaliyeed ee 15 jirka ah oo bishii hore dishay nin masaari ah oo darawal ka ah mooto ama bajaaj oo isku dayayay in uu faraxumeeyo gabadha difaacatay sharafkeeda. Marka hore waxaan idin xaqiijinayaa in gabadha Soomaaliyeed amnigeeda sugan yahay, isla markaasina ay la degan tahay qoyskeeda, mana jirto baqdin dhinaca amnigeeda ah. Gabadha Soomaaliyeed ayaa si xor ah ugu nool Qaahira iyadoo aan cidna ka baqaynin. Waxa ayna haysataa difaac ama ximaayo weyn oo dhinaca dowladda Masar ah kadib markii xafiiska xeer ilaalinta ee dalkani uu amray in la sii daayo maadaama aysan lahayn wax dambi ah, isla markaasina ay iska difaacday ninka kufsan rabay. Sidoo kale gabadha Soomaaliyeed ayaa haysataa difaac dhinaca xafiiska UNHCR-ta ee magaalada Qaahira, kaasoo siiyay daryeel dhanka nafsiga ah iyo weliba in kiiskeeda lagu daro kiisaska degdega ah ee la siinayo deganaanshaha dal saddexaad, inkastoo la sugayo in kiiskeeda uu ka soo dhammaado dhinaca dowladda Masar. Si kastaba haatee, gabadha Soomaaliyeed ee 15 jirka iyo qoyskeeda ayaa ku sugan xaalad degan oo aan walwal lahayn, sababtoo ah waxaa garab u ah guud ahaan shacabka iyo dowladda Masar oo u yaqaana gabadha Soomaaliyeed gabadh geesiyad ah oo difaacatay sharafkeeda. Qofka horey ugu noola ama hadda ku nool dalka Masar waxa uu og yahay in dalkani Masar yahay dal nabad ah 100% oo habeenkii kowda ama labada ama saddexda habeennimo kasoo adeegan karo Qaahira iyo gobolada oo dhan qofka isagoo aan dareemin wax baqdin ah. Waana arrin naadir ku ah inta badan dalalka Afrika iyo qaybo badan oo ka mid ah dunida. Sidoo kale sharci adag ayaa ka yaala ragga ku xadgudba haweenka masaarida iyo shisheeyaha ku nool waddankani, mana jiro qof qoys ama qabiil aaminsan in uu ka sareeyo sharciga ama ku dhiiran kara in uu jabiyo. Wahagaag waa Xuseen Saxnuuni oo idinku dhaafaya sidaasi iyo nabadgelyo.